kulankan uu soo qabanqaabiyey maamul gobolka Banaadir ee ka dhacay degmada Hiilwaha ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamul gobolka Banaadir, maamulka degmada Hiilwaha iyo qaybaha bulshada rayidka. Sidoo kale waxa ka soo qayb galay saraakiil ka socota hay'adda amniga. Ujeedka kulankani ayaa ahaa sidii bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee laamaha amniga la isugu xir lahaa si looga hortago falalka gurcan ee kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhibaateynaysa shacabka Soomaaliyeed aan waxba galabsan. kulankan ayaa ugu horeen waxa ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa tilmaamtay in qof kasta oo Soomaaliyeed looga baahan yahay ka qayb qaadashada sugidda amniga. Amnigu wuxuu u baahan yahay geesinimo, waxaan u baahanahay inaan tuuto wada xiranno dhammaanteen, inaan jiid istaagno. Maxaagta waxaana laga rabaa? Waxaana laga rabaa wacyigelin, waxaana laga rabaa annaga hadaanay haween garab istaag, waxaana laga rabaa inaan gurno dhaqaale, waxaana laga rabaa inaan ciidamada maalintii heli waa la qabanayay ee aan meeshaan imaanayna xeelo bariisa iyo maslax iyo warshada baastada iyo sarta weyna dabaqa ka soo horjeeda ee saas loo goyn waayay ilaa soobay la qabanayay. Gudoomiyaha degmada Hiilwaha ee gobolka Banaadir Cabdixakeen Cumar Abdulle oo sidana ka hadlay kulankani ayaa ugu baaqay shacabka ku nool degmada Hiilwaha in ay maamulka degmada iyo hay'adaha amniga kala shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa falalka gurcan oo ay kooxda Al-Shabaab ku dhibaateynayso shacabka Soomaaliyeed. Haddii ay qofkaas aynu la shaqeyno oo aanu u tagno oo report noo soo gudbiyo waxaanu la aamini, sababta waxa waaye haddaanan aniga gudoomiye degmada kuma filni degmada Hiilwaha kaliya waxaa laga rabaa marka haddii shacabkeedii iyo ay la shaqeeyaan laamaha amniga degmada Hiilwaha nabad heli mayso, waliba haddii shacabka aysan la shaqeeyaan laamaha amniga degmadu nabad noqon mayso. Laamaha amnigu waa waxay wataan ciidamo waaye meel ay degan yihiin, waxaa laga yaabaa inaysan ka warqan xaafad wax ka dhacay, laakiin hooyada xaafadda degan, wiilka xaafadda degan, gabadha xaafadda degan, odayga xaafadda degan waa qofka saxda ah ee soo report garay kara xaaladda ay ku jirta xaafaddaas. haddaan marka isgacmaha issaarno aan qof walba anaga naga mid ah oo uu ka fikiro waa dhimane kullu nafsin dha'iqatul maut. Sidoo kale kulanka marka uu soo dhamaaday ayaa waxaa noo suurtagashay inaan qaar ka mid ah bulshada ka qayb gashay kulankani aan dareenkooda wax ka weydiino. laakiin waxaan rabaa wadaniyadu inaysan naga lumin, inaysan naga lumin, inaan ogaano ciidaanu tii aan adduunyada ku lahayn iyo aakhiradaba inay tahay meel kale kuma lihin. dal kastoo tagto waxaa lagu keenayaa ciidan, waa dalkii hooyo, wadaniyadeenaad ku dhimataan rabaa. ejeshana sida gabadhu gudoomiyaha ururka haweenka u sheegay, ejes saacaday leedahay, saacaddaadan ma dhaafaysid, rajo kama qabtid, inaad dhaafta rajo kama qabtid. waxaan leeyahay annaga qaybteennan odayaasha oo deegaanka jooga ama ku nool, waxaan ballan qaadaynaa dhalinyarada iyo ciidanka amniga inaan wixii talab bixina oon karoona siino, ayaan ballan qaadaynaa, sidaasaan ku garab joogaynaa. waxaa inta ku qoran waxaad qarsato way ku qarsadaan, been maaha. waddankan waxaa la soo mar dhibaatooyin aad u weyn, waa aragteen 14 ka dhac qarixii soobe ilaa hadda ma hurda markay ugu soo dhacday. marka qaar haween soomaaliyeedana waxaa la leeyahay dadkeenni waaye, waxaa la leeyahay wiilasheenni, waxaa la leeyahay ardadeenni, waxaa la leeyahay aabayaasheen, wax dhinta waa shacabkeenni. haddii aan maanta ka dhiga adeegna guri isku cilna nagana beri walaalkaa usha lagu timaadna meel ay ku saaran tahay bunidkeeda, waa inaan ka dhidhinaa. waa degmadii afraad oo lagu qabto kulankani ama barnaamijkani samowade oo ay waddo wasaaradda faafinta iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo bulshada Soomaaliyeed loogu wacyigelinaya ka hortaga khataraha ay kooxda Al-Shabaab ku dhibaateynayso bulshada Soomaaliyeed. Nuur Saciid Taliid, Raadiyo TV, Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.